geediga gurmadka abaaraha oo maanta magaalada Hargeysa jir jiraayd ku qabtay ee waxay taasi u diraan ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday marxuun Cabdi Kariin oo habeenkii xalay ee lagu dilay magaalada Buhoodle iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yiraahdeen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un aan anagoo ah dhalinyarada geediga gurmadka abaaraha waxaan halkan taasi uga direyna ehelkii qaraabadii qoyskii iyo guud ahaan umada oo ka baxay walaalkeen عبد الرحيم صليبان فرح عبد الرحيم خبيش هذا تاريخيس عبد الرحيم هلكن كو سو كوبو و خو دشهي 1989kii dugsigiisii hoose dhaxe waxa uu kaga baxay degmada Buhoodle 2008kii dugsigii sarana waxa uu ka baxay magaalada Hargeysa 2010kii dugsiga Nuruddin waxbarashadiisii sare ee jaamacadda wuxuu ku soo qaatay jaamacadda Rift Valley ee dalka Ethiopia aan oo ka baxay 2016kii Cabdiraxiin waxa uu kamid ahaa bahda ciyaaraha ee gobolka Buhoodle waxa uu leeli jiray oo macallin u ahaa kooxda daraawiishta oo ka dhisan Buhoodle waxa waa qof ka shaqeeya arrimaha bulshada aan oo igu dambeeyay aan gurmadkii Buhoodle uu door la xaal ka qaatay halkaas aanu Cabdiraxiin muddo dhowr iyo 10 cishaa ka soo wada shaqeynay Buhoodle aan xalay ba dhaawac Cabdiraxiin loo geystay uu geeriyooday maanta gudahan shacabka Buhoodle waan uga tacsiyeynaa geerida Cabdi Raxiin kaalintiisina mid banaanaan doontay ahaan doonta soo kale waxa halkan tacsi uga direyna een Xeer Rabiish iyo sidoo kale haaskiisi Dr. Raysan Maxa Sharaf een Cabdi Raxiin wuxuu ka tagay ilmo yar Ilaahay waxaan uga baryeynaa ilmaha iyo haaskiisi gudahan qoyskiisa baynu caawil khair qaba siiyo ee garashada nusqaantee geesiga xabaasha geeyigeena joogto waagii guduutaba waxa ay qodaa godod lagu guray haliyeeyada u gargaaray umada gartay waajibkoodi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anagoo geediga gurmadka abaara waxaan halkan tacsi tiiraayo iyo murugabale u dirana eheladii qaraabadii asxaabtii iyo qarankii iyo umadii uu ka baxayba walaalkeen Cabdi Raxiin Saleeban Faarax Cabdi Raxiin Rabiish oo ku gacan ka xaq daran ay ku dishay deegaanka Buhoodle aan xalay toole saakana u dhintay dhaawac lagu dhuftey halkan Cabdi Raxiin taariikhdiisa aanu kuma koobi karo Cabdi Raxiin waxaanu isnaqaanay waa muddo yar waa muddadii aan joognay deegaanka Buhoodle anagoo joognay in gargaarka bilaadnimada ee dadka xanuunkaas ku dhacay Cabdi Raxiin wuxuu ahaa dad aanan ilaawi qof aanan ilaawi karin Cabdi Raxiin runtii qof aan halkan ku soo koobi karayo wanaagiisa samaantiisa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ma ahayn waxaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celinaynaa ilaahay hawnu xariista Cabdi Raxiin jannada firdowsana ha ka waraabiyo ee su'aalaha iyo cadaabul qabrigana allah ha u fudaydiyo raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anagoo ah bahda geediga gurmadka abaaraha bah dhalinyaraa oo runtii ka shaqeynaysay dadkooda tabacalaysan u gurmatay intii abaarta aynu ku jirnay runtii waxaanu tacsi murugo tiiraanyo iyo qalbi xanuun badan anuu dareynaa ehelka qaraabada iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Buhoodle oo uu ka baxay Cabdi Raxiin Rabiish oo ahaa wiil dhalinyaro ah samafala ah geesi ah oo runtii quudinayay dadka